hadaba qaar ka mid ah shaqaalaha ama wariyeyaasha horumarka TV ayaa microphone kala dhaxmaray dad Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada Toronto iyagoo weydiinayay su'aal ah 12 sano ee u dambeysay ee noloshaada maxaa iska bedelay ama waxaa damacsan tahay 12 soo socda hadii aad la hawl ku gaarsiiyo iyo maxaa kartaa lahayd dhalinyarada yaryar ee soo koraysa ee qaarkood 12 sano ka hor ayba ahaayeen carruur aad u yaryar ama 12 sano ee soo socota ay noqon doonaan dad waaweyn oo qoysas iyo reer leh. Haddaba su'aalahaas ayaan waxaan weydiinay qaar ka mid ah bulshooyinka Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada Toronto. Jawaabahoodiina waxay u dhaceen sidatan. Waa magacayga Haaruun Yaxye, waan salaamayaa Horumarka TV iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Ugu horreyn waxaan ka tacsiyeynayaa qarxii ka dhacay magaalada Muqdisho X-Control. waxaan leeyahay inta dhimata Allah u naxariisto inta dhaawacana Ilaahay ka bogsi. Intaas kabacdi waxaan rabaa inaan ka hadlo wixii igu yaabka badnaay 12 sano ee la soo dhaaf. Runtii markii aan fikiro bixnaa waxyaabo badan aan jiro oo xilliyadii la soo dhaafa dhaceen, laakiin waxaa igu yaabneed markii aan tahriibka aynoodan Ameerika usoo tahriibay Kanada. Runtii waxyaabo badan waxay igu yaabnaa wuxuu ahaa anigoo socda oo waddan Islaameed sharci ku lahayn, luqaddii aqoonin, aan damcay dhul dheer inaan soo maro. Markay dadkii i qabtaan aan aqoonin, waxaan ugu jawaabo su'aalaha la weydiiyo. Markaasoo xasuusta waxay ila noqotaa waxyaabo riyaac ama waxa aan soo maray iyo dhibaatadii dhulkii aan soo maray. Markii aan soo xasuusto, lagama yaabo hadda inaan sameyn karo maanta, laakiin xilliga suurtagal ee ii noqotay inaan sameeyo waxay ahayd waxyaabaha igu yaabka badan nolosheyda markii safarkaas aan soo maray. Waxaan rajaynaa 12 sano soo socda mustaqbalka, waxaan rajaynaa inaan horumar gaaro. Waxaan rajaynaa in marka koowaad horta waddankeyga nabad Ilaahay igaaga dhigo oo nolol iyo barwaaqo waddankeyga aan ku helno. Marka labaadna waxaan rajaynaa inaan si shaqsiyan horumar aan gaaro oo mustaqbal iyo rajo adduunyada aan ka leeyahay. Intaa waa inta aan rajaynayo. Dhalinyarada da'da yar waxaan kula talin lahaa marka hore inay isku duubnaadaan, ay ka fikiraan mustaqbalka iyo nolosha waddankii sidii ku horumari lahayd. Waan ujeednaa maanta waddanka dhibaato ka jirto, wuxuu u baahan yahay dhalinyaro u kacdo, ay isku daydo wixii dhibkaan jira in ay sameyso. Dhalinyarada waxaan leeyahay waa dadka la sugaayo maanta mustaqbalka, waa ininka. Waxaan leeyahay inaan isku daydaa waddanka inaan wax ka qabanno ee aan bedelno, ee Soomaaliya ay noqoto waddamada dunida ugu fiican annagaana ka dhigi karno haddii aan dhalinyaradeena isku tashanno. Marka waxaan ka leeyahay dhalinyaradeena isku duubnaato, wax wada qabsato, waxyaabaha yaryar ee Soomaalida dhexdooda yaalaan ee ayaga iska hilmaamaan. Taasaan kula talin lahaa dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waa igu salaamaya. inta magacaygu muu kaygu taqaano? Okay, magacaygu waxaa ladhahaa Cabdiqaadir Cabdiraxiin Muumin. Marka hore waxaan u tahniyadeynayaa TV-ga iyo ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed. waxaan u rajaynayaa in Ilaahay naga badbaadiyo dhimashada joogtada ah ee maalinkasta Soomaali dhammaanayso.
teeda labaad 10 sano la soo dhaafay waxyaabahi igu fajac igu yaabka badnaa iguna fajac badnaa waxa waaye Soomaali aanan ka wantoobeynin isdhamays qarxis iyo isdil adduunka horumar ku tilaabsaday in qof walba shacabkiisa uu kor u qaado laakiin annaga ma naqaano taa weli waxaan dhex taagannahay meeshii aanu 30 sano ka hor taagnayn weli isdilkii isqarxintii iyo isbaabi'intii ayaanu taagannahay ilaahay inuu taas naga qabto ayaan weydiisanayaa 10 xigo waxaan rajaynayaa in dhalinyarada inta ku nool ee soomaaliyeed in ilaahay badbaadiyo annaga isu haysano bastoolado annaga isu haysano tooreeyo annaga isu haysano magaciisi hooyo iyo aabbe isma haystaan aabbe iyo caruur isma haystaan ahoy caruur iyo hooyo isma haystaan in ilaahay ayagana qalbigooda isku soo dugo oo kheer iyo nolol iyo wanaag ay ku wada dhamaystaan dhalinyarada waxaan kula dardaarmi lahaa in ay tartan galaan tartan ay galaan wax la dhaho human and personal development in ay naftooda horumar siiyaan oo aysan yacni wax laga soo tegay iyo ayaga aysan isfiirsan everybody waxaa quseeya qof walba oo aan u sheegaya oo dhalinyaro ah in waxa uu asaga barto in ay horumar u tahay waxaan kula dardaarmayaa waxbarashada inay xoojiyaan mustaqbalkooda xoojiyaan بارك الله فيكم ديلي مارت جروسري اند فرايتي اورما سوبر ستور وحاعد كهليسا غوغشا غريها بوستياشا دحنتا كاربديدا كوي ugu dambeeyay raashinka waxaad ka helaysaa sida bariiska digirta salbukada baastada burka saliida tamaandada caananeedaha malabka xulbada xabsoodada malmalka bunka iyo qurfaha iyo heelka isbaasyada oo kala duwan noocyadii ugu dambeeyay halaal meat ayaad ka helaysaa sida hilibka chicken-ka iyo kalluunka waxaad ka helaysaa macmacaanada kala duwan iyo cabitaanada waxaad kaloo ka helaysaa maacuunta bakeeriyada saxamada jaramadaha barbuusyada iyo tireyada agabka unsiga iyo falaawarada kala duwan dharka ragga dumarka iyo caruurta juulariyada oo kala duwan sida dharka noocyada kale ah khamiisyada cabaayadaha khimaarada iyo macawisaha sharaxaada guryaha ayaad ka helaysaa iyaduna oo noocii ugu dambeeyey ah waxaad kalood ka helaysaa kareemyada la isku qurxiyo iyo saabuunta iyo saliidda timaha kobcisa waxaad kalood ka helaysaa gogosha guryaha iyo agabka sariiraha iyo qurxinta aqalka hamuugaanin oo ha ka maqnaanin kala xiriir maamulahooda maftuuxa telefoonka ah 4 6 2 4 4 2 2 2 4 haddana waxa uu ku yaalaa dukaanka Oroma Superstore waxa uu ku yaalaa agagaarka wadooyinka Western iyo Lawrence adreeska ah 1708 Western Road kala xiriir telefoonka ah 4 6 2 4 4 2 2 2 4 waa 416-244-2224 السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وحنا خلاص يا إيمان مدة صغيرة نو بتشوفان مركورة ما قاعد أقول بلاوي يا شباب مساعد البيوت وحنا سلام يا بهذا التي في كنت وحنا عندنا ندل يرى قربها صغري هذا last 2 years كنول نود أمريكا وحنا قصوا قاعد أفريقيا داس لاتين أفريقيا سنترال أفريقيا ميربل أفريقيا شو تري een ruuhanti waxa iga dadagtay fikrad aan wadamada asaab ku iman lahaa ma fikirkeedu qabtay waana nabad imid alxamdulillaah een intaas ka bacdi funti waxa leeyahay dhalinyarada iga dambeeya ee jooga afrika nolol bay ka joogaan afrika een wadankeena ma sala sababtu ay tahay wax yaa la majiraan qurbaan baraf iyo maalintii gaal cad aan ku jecelay shidooyin qurbaan ba kala kumaysaan funti faad dad iyo silic iyo jijin dheer baa soo maray maashan maalo nafteeda yaa maartay soo biimeeyay waxyaalaha soo maray waxa kamid ahaa aniga lugaynaya 10 bari oo aan maartay cunay ugu filan iyo baad ugu filan aan haysan oo haddana haysan wax lacag aad u yar jinbar 700 ka yar dollar ayadana laga dhacay
waxaan rajaynayaa runtii horumar inaan sameeyo. waxaan kuga garanayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee meel walba ku nool inay dadaal sameeyaan waxbarasho iyo wax abuur labaduba si ay naftooda u horumariyaan. waan odhan lahaa waxa la barto hana la dadaalo, waxbarasho baad wax ku gaari karaan iyo horumar. waddankeena waxaa maanta runtii balaa qarax iyo waxyaala badan la filayn baa ka socda, waa u jeedaan dadkii waxaan baabin lahaa ka hortegi lahaa waa idinka. dadaal sameeya marada dhexda ku xirta sidii maaragtay aad caqabadan haysata uga gudbi lahayna falankeeda anaga qabna annaga naga maaratay inaan ka fakarno oo keena nagala baahan yahay. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. anoo ah cabdirasaaq aadan warsame mar yare, waxaan mahad u celinayaa horumarka t v iyo wariyaheeda caanka ah ek cabdikari yare. waxaana soomaali sanadka cusub u rajeynayaa horumar iyo baraare iyo isjaceel. haddana waxaan kusoo wareejinayaa lajankeeni weynaa axmed cabdikariim walaayo canta dheere ceelindi holaag. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. ak aad iyo aad aa umaadsan tahay studio aan ugu soo dhoweysay horumarka. waa ku faraxsannahay soomaaliya inay horumarto. tobankii sano aan soo dhaafnay waxay ula yaab badnaa soomaalidu aan weli garanin waxa ay tahay dowladnimo, dowladda adaa ku nool, dowladda iyada kuguma noolo. jaceyl aan qof shaksi u qabo ma jiro, nin kastoo soomaaliya u yimaado anigu waa taageeraya. waxaan leeyahay dowladaan rabaa, ma rabaa aniga shaksi ma rabin. taasi halkaa meesha iga dhigi. tan labaad, soomaalida waxaan ka rajaynayaa inay dad wax fahmayo oo araarta in la kala duwan yahay inay ogaadaan, inaan lagu dagaalamin, inay kibirka iska dhaafaan, inay waxyaalaha oo macno lahayn ay ku dagaalamaan inaysan jirin, inay noqdaan ummadda soomaaliyeed kuwa jecel horumarka. ilmaheenna nin soomaaliya cunugeyga ee si u horumaraa ku dagaalamaya ma arkaysid. horta waxyaalaha naga maqanan ku sheegaynaa. marka waxaa soomaaliyeed waxaan leeyahay fikira waxyar xisaabtama, ninaan iskeyn diraayo iyo ninaana wata iyo kaas iyo wax kasta dantaada ka weyn. dahabka aa wadatid luulka aad leedahay waa inaad fahamtaa, waa inaad ku heshaa maxaan gaari karnaa. laakiin nin kastaa dooyiraa aniga ilaahay ma dhaho aniga, annagau dhahaa annaga aan gaarno. hataa dastuurka waxaa ku qoran annaga, annaga aan gaarno. markaa kadi baa nolosha gaaraynaa. adi aadaan umaadsantiin ummad soomaaliya meel kasta ay joogaan. waxaan ka xumahay geerida dadkii soomaaliyeed ee ku dhammaaday qararkii ugu dambeeyey. aad iyo aad aan ugu tacsiyeynayaa. inta dhimatay allah u naxariisto, inta dhaawacsanna ilaahay ha ka qaada dhibka. ummadyahay ka fikira maxaa noo mustaqbilaa, yaana dagaalamin qofna yaan la eedaynin, qofna yaan la caynin. nin kasta adduunyadaa joogo meeluu ku wanaagsan yahay. ku xisaabtan ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi qofaa micnaan u abuuray ma jiro, qof kasta micnaan u abuuray. marka ku fikirno inaan gacmaha isqabsanno, inaan meesha rabna gaari karno. dhalinyarada yuuska haddii gacmaha isqabsadaan horumarka waddanka ayakaa iskale. maanta dhalinyara ugu badan maanta soomaaliya, waxaan leeyahay adaabta hala badso, noqda dad isfahmaayo, noqda dad hal meel wada joogo, noqda kuwa waxa aan haysano wax hataa dowladaha waaweyn oo la tilmaamaya ma haystaan, laakiin ma arkayno mana u jeedno. marka ilaahay aan u noqonno dad gacmaha isqabsada aan noqonno, yaana ka tegin diinteenii adaabta. marka intaas ayaan ku waaninaa dhalinyarada soomaaliyeed hore usii socda. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. halkaa barnaamijka kala socoteen wuxuu ahaa horumarka t v oo aad caawa ku daawateen dad badan oo ka mid ah dadka degan magaalada Toronto oo isugu jira dhalinyaro, dad waaweyn, ciyaartooy, fanaaniin, waxgarad kale iyo qaybo kale oo bulshada ka mid ah oo aan isku weydiinay su-aalo badan kuna soo dhaweynay sanadka cusub ee 2020 annagoo sii sagootinaynay sanadka 2019. haddaba inta aan ku kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. sanad wacan oo wanaagsan. Oh my God.